فينو او نعي هويدي ساي محي تا سابت او كو نعي يا كدن بيو ان او نعو هويدي ساي مباتر لقا يا كدن بيو سو ميسا فراد يا كدن بيو ان او نعو ساي يا سنعسيي فراد اي ساي دحدو دا قلاف كدشتاي كولانتي وعانو وناكسن ساحي بيالي دلهانتي نكسو دباد موقال كيني مانتا سيدان هورو اشو شاكا وور دعا كسو اركتين بوحان كفا قيد دونا ميساكا شنكين دونا مسلسلكا خف اولون صدع عاشق وحا او مرايا ميل اد يدو حساسي او ضد بدن ويسو بلايهن حلقة دعاوة سو بحي دونتو سيدو كليتو حلقوين كاسو داواني وحي اهد مر ادعويني ساساي ويلكيدا سي اولو سو بريق لهد ويلكيد فينو سي او هل لهد ويلكيد فينو يعني وحان اوغيني وحياو بدن اي اسميسا سيدو ويلكيد كو هل لهد حتى بور دير اي كبودي meel er ayay ka soo dhacday ma hooy soomaan hooy dareenkeedna qof kasto hooy ayaa dareemi karo sida darteed waxay sameeyneysa saay weel ayay ka soo booday xitaa musqul maaragtay ida dhan wada bira ah oo wada dhala ah ayay ka soo booday sida cunugeeda xaqiiqada jirta oo inuu nool yahay inuu dhinto ku saabsan sidee ku heli lahayd maadaama rafaad kas dhanay soo martay hadda halku ku dambeeyay rafaadku wixii u soo martay miyey ka mir dhalisay wiilkeed miyuu ogaadin hooyadiisa tahay soo kaleeyta ee daweeyay say odi jiray dadka doktore sada odi jiray hooyada yar miyu ogaada way su'aash miisa taagan ila ay hada saaxiibyal ma uusa oga fiinu hooyadiisa dadta ahmed ee tahay ila ay hadana waxa uu u maleeyay wiil yar oo agoon ah meel laga soo batay maadaama ila ay hada uusan ogaanin fiinu runta yaa u sheegi doono badar laqa hortay way soo baday wiilka fiinu lahaayo si ay maartay maskaxdiisa tushush u furto kale ta saay markay wax u sheegayso oo san warkeeda nin uruyeysan waxay keensatay meel banaan cidla ah oo ay ma aragto barxad ah dad dhan wada joogin ayay keensatay kadibna waxay ka dhaadhicinaysaa inay iida dhashay waxaanu sheekeynaysaa sheeko ma aragto boqortooyo kaleeto naag xun ayaa jirta ay leedahay wiil iyo hooyis ayaa aad isku jeclaa jeceylkooda heer wuxuu gaasiisnaa xitee dadka dhan ay iska jeclaadaan kadibna naag xun ayaa dhaxdo soo gashay wiilka ay ku leedahay hooyadaada ayaan ahay naagtan kuma dhalin markaas kadibna fiinu wuxuu ka dhaadhicinaysaa sheekadaas u kaleeto way u sheekaysaa soomaa hadoota dowlada uu la imaatay saay waxay isleedahay fiinu sheekada wuu ogyahay kadibna wuxuu leeyahay naagta xumeed waa tan ma jecli aniga hooyo ima ahan weli waxa xerta suldaankii hooyis inay kala fogeyso ayuu leeyahay fiinu asigu oo sas dhahaayo kadib wax dhacaya arrin maalinta lama filaan ah saay way soo wadanaysaa xalqooyinka hore sida kusoo sheegnabo waxay keensanaysaa meel banaan ah wiilkii oo maaragtay meesha oo tartanka lagu qabanayay maaragtay iskoolka wali balkoonka koreed ayay keensanaysaa meesha banaanka kadibna waxay leedahay wiilkeega iyada kuma dhalin aniga ku dhalay markii baska maaragtay aniga ayaa caloosha kuugu soo waday caloosha inkastoo sagaal bil aan kuugu soo wadin laakiin aniga ayaa ku dhalay hooyada saxdan aniga ayaa ah ayay leedahay waxaana halahan oo dhan uu sameynayo juhud uu bixinayo marba maxkamad uu tagayay wiilkeega sidaa runta kuugu sheegi lahaa inkastoo maaragtay runta aan horan kaaga sheegin aniga xatii iga qarsoonid ayay leedahay aa u malaynaya inaa iga dhimatay waxaan u malaynaya inaa dhimato kale ta aan hooleen ayay leedahay wiilkeed laakiin haddana nooloshahay wa ilaahi mahadis oo ayay kale ta ayay leedahay yacni farxad ayay ii tahay ka wada yacni haddana nooshahay kale ta lama filan ayay ugu noqotay wiilkeega balse aad ayay u faraxsan ahay inaa soo noolaatay sidoo kale adibku u arkay wiilkeeg fiinu farxadeen lama soo koobi karo xitaa waxay leedahay hadda ka hor markaani adiga kala dhumeeyay waxaana kala fogeeyay waa batar liqa kadibne wiilka wuxuu taagan yahay labadooda dhexdood ayuu taagan yahay wuxuu u badanayaa dhankaas isay batar liqa wixii ka dhiceysaa istaag ayay ka dhiceysaa weena nixisa waxaan is dheedahay wiilkaaga waa lagaagla wareega bis waaye halahan ayaa kuugu dambeysa ayay is leedahay balse sidaas wax uma jiraan ee wiilka waxa uu dhanka isaay u aaday in uu eedeeyo kadibna waxa uu ku leeyahay adiga naag xun ayaa tahay weliba waxaa rataa boqorkii hooyis inaa kala fogeysid adiga waxaa tahay naagta iga sheekeynaysay hooyadeeda ayuu leeyahay batarliqa oo reebtay boqorka iyo wiilkiis inay kala fogeyso laakiin aniga hooyadee kama fogaanayo aad ay u farxisaa kadibna hab ayay siinaysaa wiilkay fiinu ay soo laabatadna way dhaceysaa saay maadaama ay qaracantay hooyo waa dareemi kartaa soo ma ahan wiilkeed hadii lagu fogeynaya waxay dareemi lahayd oo kaleeta ayay dareemaysaa kadibna waxay leedahay ii soo laaba aniga ayaa ku jecel wiilkeyga waxaasoo dhan warkaasoo dhan wadiidayaa fiinu dhankan iyo wuxuu badanayaa batarliqa kadibna way wadanaysaa xaafadda markay imaadaan kadib dadka dhan way faraxsan yihiin waxayna leeyihiin wiilkeeni ma soo laabatay waxaa u malaynaynaysaa ku wadatay kadibna waxay leedahay eedadii
hooyadiisa babaani waxay leedahay wiilkaas oo wada nireer gowashaas oo waxba aqoobin ay leedahay ilaa hadda iyada ma aaminsana dhaqtarad inay tahay sidoo kale to dadka daaweeyso way ba aamini laada sidee ku aaminaysaa maadaama eesan u ixtiraamsaneen shaqadeeda sidoo kale to waxyaabay qabaneyso ma buu ku ixtiraamaysaa naagtaas waa naag xun samahan siyaas la ajliyeeda naagtaas waxay sameeyneysaa oo kale tiin isla markiiba xaafada markay imaadaan ay leeyihiin oo kale to naagtaas waxuu matareeso saay naag xun waa wiilkeena ma ixtiraamayso kadibna firad ay soo booda wuxuu ku leeyahay ee dabis nagade adiga saay maanta dhan waxa uu caaneysaa ayuu leeyahay kadib intuusan xaafada imaanin wuxuu usoo sheegayaa gabadhiisa yarta aheyd wuxuu ku leeyahay hooyadaada hadda waxay saarantaa balkoonka kore wayna ooyneysaa gabadheeda saafiina u tagtid weliba hooyada aamusisid ayaa rabaa ayuu leeyahay wuxuu leedahay aabe maxay dadka dhan wuu oonoyin adigu oonoosaa wiil walaalkii fiinin wuu oonoyay dadkan dhan maxuu murugsanyihiin wuxuu leeyahay gabadheeda gadaal ayaa kaa sheegi doonaa arrimahaasoo dhan balse hadda hooyadaada waxay u baahan tahay garabkeeda inay istaagtid hadda ayay kuu baahanta ayuu leeyahay weli waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad garabkeeda ku istaagtid weliba aamusisid hooyadaada waxaa la joogaa xilligii saa'id kuu baahnayd ayuu leeyahay cid kaleeta u baahneen ee adiga keliga kuu baahanta ayuu leeyahay sidoo kale saaxiibyaal wuxuu leeyahay balkoon kore ayay saaranta gabadheeda saafiya hadda hooyada u tag saafiya isla markii weysoo ordaysaa waxaynu imaaneysaa hooyada hooy maxaa la ooneysaa ayay leedahay haa hooy gabadheedii walaalka fiinu wuxuu yidhi adiga naag xun ayaa taha weliba loo soo dhamaan karin gabadheeda aniga naag xun miya ahay ayay leedahay si fiican ii fiiri kadib waxay leedahay walaalkii fiinu horta taas wuu ku khaldan yahay balse adiga hooyo dunida ugu fiican ayaa tahay ee aamus ayay leedahay yacni waxay u muujineysaa oo kaleeta hooyadeeda garab istaag aad iyo aad weyn waxayna leedahay hooyo aamus niyada ayay u dhisaysaa kadibna iyadoo niyada saas ugu dhisaysa way soo wadeysaa baabuur tagsi ayay soo qabsanayaan waxayna imaanayaan xaafada kadibna saay waxay u maleyneysaa boombal ahaa guriga saafi u yaal xitay waxuu maleyneysaa wiilkeeda ayay u maleyneysaa marka meesha fadhiiso wiilkeega fiinum ii soo laabatay oo kaleeto iyada dhan waxay umaleysaa boombalaha meesha yaalo inuusan boombale ahayn oo wiilkii saxdaya iyada u aragta laakiin safii maba arkaysa soomaaha maadaama iyada le umaleyneyso waxay hooyadeeda u maleyneysa ma arki karta soomaaha wax waa malo oo keliya mise wax indhahaaga qabanayaan qof kale indhiis qabanaynin oo kaleeto waaye sidaas la ajligeeda way iska faraxsanta saay waxay leedahay wiilkeega way soo laabtay dhanka kale saaxiibyaal hadda waxa uu rabaa firaad dhankaas iyo maaragtay fiinu inuu sirsiro weliba oo saay dhaho hooyada waa ku dhadhacsiiyo balse batarliqa ayaa u diidayso waxayna leedahay maxaawa wiilkii waxa u sheegaysid adiga firaad waxaa la jirtaa naagta soomaahan asiga ayaa afka isku diida taasna waxay ku cadeyneysaa halaas inay jawaab kugu filan tahay xitaa fiinuhu wuxuu la hitinayaa lugta ee kusoo laabaneysa oo ka xanuunsan wuxuu leeyahay waa hooyadii kaa daaweyso lugta tiktooreysaday oo lugta kaa daaweyneysa hooyadaa saxda waa hamar xitaa ma dareemin inay hooyadaa tahay ayuu leeyahay kadibna way u diideysaa firaad wiilkeyga waxaa iga beryaysid baliis iga jooja ayay leedahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan fadlan hadii ajanaa ku cusubta sabskrabliso kale gambaleel ku furo si kusoo dhacaa muuqaaladan aad.